أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواء دوار كدورنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورار كيو دنبي يوا دورنا ما خميسة خدبا حساسي أي نصو صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدهويني وري صوماليا حسن شيخ محمود أو شاعي إن لئيب سدي أسكرتي لوقا دي دال كاسي إلتري يسلامر كاسي نسوين أوير ري مدهوينا وقت يسد ماذا فرماجو مدهويني وري صوماليا حسن شيخ محمود أو كهد لغي أرين تدن يردي أي دولة دا صوماليا تاببر كوغو قادي دال كاسي إلتري يلوايي أيا شيغي إن أي آمي سيهين إن دال يرداسي كبي أهم بلئيب سدي حسن شيخ محمود أيام مدهوينها وقت جو كده ماذا محمد عبد الله فرماجو كده البضيء إن نلول يجري أومل كشيعو دلني يرد أسمالين كستوالي دين تيد الشيء أي والول كأي عوشة بنان كلا تاعين يهين دلني يرد أس وحاء كت المامي كراك ول إيب سدي دولة دين دلني يرد أس قاضي وحاء لجلا يهاي إن يدك صهر استأكتو أو تراه ور دلني يردي وعالكود واسدان ورسيداسي مسؤوليات ما أها حال نين أو دولة دكا ترسان كومد نعو انتا ورباهين تسو استاغو انو يرادو دلن يرادي ان إيبساني هالكاس أيه كودن بيين أيو يري حسن شيخ محمود أو لغا دريميو انو آدو حناقسن يا إسلامر كاسيني دولة دلوغو فديو اني عيال كاسي ميلكو شيكتو سيدو كلمة دحوين حسن شيخ محمود أيا رقي حلال كهيي حلقي دلن يراداسي لقاضي ee aan hadda xilalka haynin waxa uu xusuusiyay inay haystaan fursada ay dadka ugu sheegi karaan inta ay ka og yihiin hanaankii lagu dhoofiyay dhalinyaradaasi iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyeen ragaasi waxa ka mid ah ninkii muddo dheer la soo shaqeeyay farmaajo waa ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre haddana ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa looga baahan yahay waxa uu ka og yahay dhalinyaradaasi inuu banaanka keeno asiga laftiisa wuxuu aamusan yahay far ayaa ku godan hooyooyinka maalin kasta oynaya ee jidadka taagan xaq ay leeyihiin in caruurtoodii loo sheego halka ay ku dambeeyeen xaq ay u leeyihiin madaxweynihii hore xukuumadda iyo raggii barigaasi joogay ee aan hadda joogin waa inay u sheegaan hooyooyinka halka la geeyay caruurtoodii war dowladdeena maxaa ku dhacay arintan in laga aamuso ma mudna ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale taliska filla Soomaaliya ku jiro ayaa ciyaalkaasi meel uu geeyay ilaa iminka aysan ogeyn hooyooyinka maalin kasta bannaan baxaya isagoo sii hadlaya Xasan Sheekh ayaa yiri in qaramada midoobay ay maalin noo sheegto in dhalinyaradeenii dal kale ay dagaal ku gashay maalinna madaxda dalal kale ay noo sheegaan in dekedaheenii loo saxiixay dal kale nagama qabato madaxda aan mas'uuliyadda u dhiibanay madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo sheega runta xataa haddii ay qaraar tahay wax aad qarin kartaan malahan ee sheega inta aysan gaarin meel halkaani ka sii qaraar ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxweynaha filla Soomaaliya ku sugan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa looga fadhiyaa inay caruurtaasi meel ku sheegaan haddii ay ku sheegi waayaan waxaa hubaal ah in dacwad caalami ah laga gudbin doono dhinaca kale xog culus ra'iisul wasaare Roble oo tagaya magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadlo arrin xasaasi ah xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu maalmaha soo socda safar ku tagi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose safarka ra'iisul wasaare Roble ayaa ku beegan maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ku laabto Kismaayo kaasoo hadda jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ujeedada safarka Roble ayaa lagu sheegay in ay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhameystirka heshiiskii laga gaaray doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo labadani mas'uul ayaa la sheegaya in ay halkaasi ku dhameystiri doonaan waxyaabaha suuragelin kara in Garbaharay ay ka qabsoonto doorasho nabad ah xilli dadka halkaasi degan aysan taageersanayn maamulka Axmed Madoobe maamulka Jubbaland waa maamulka kaliya uusan ilaa iyo hadda tagin Roble waxaana la filayaa in safarkani uu ka bedelaan doono safaradii hore shirkii golaha wadatashiga qaran ee afisiyone ayaa lagu go'aamiyay abuurida guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalkii dowlad goboleedida oo aysan ku jirin Jubbaland guddigaasi oo lagu soo magacaabayo saddex maalmood gudahood taasi oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxiixay madaxda shirweynihii doorashada afisiyone ayaa sidoo kale go'aamiyay in Roble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo xilli ay hore ugu sugnaayeen ciidamo si gaar ah ugu amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka kale madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyay awoodda magacaabista xubno maamul cusub oo ay yeelato degmada Garbaharay waxaana lagu wadaa inuu kala tashto ra'iisul wasaare Roble sidoo
kale waxa la isla qaatay in ciidamada boolis ama Soomaali geeyo garbaha ree kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashada fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah mid uga musharaxiinta mucaaradka oo dalab adag soo saaray kadib go'aankii 34 xubnood looga saaray gudiga doorashooyinka mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa si rasmi ah u soo dhaweeyay shaqada hordhaca ah ee ay qabteen gudiga xaqiiqda raadinta ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble kuwaasi oo loo xil saaray kala shaandheynta xubnaha dacwada laga keenay ee gudiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed guddigaasi ayaa go'aamiyay in 34 xubnood laga saaro gudiyada doorashada hase yeeshee waxay ka tageen 33 xubnood oo kale oo ka mid ahaa 67 xubnood oo ay soo gudbiyeen mid uga musharaxiinta mucaaradka cabashadana ka ahaayeen qoraal ka soo baxay golaha mid uga musharaxiinta ayaa lagu sheegay in golaha uu si taxadar leh u soo dhaweynayo shaqada hordhaca ah ee ay qabteen guddigaasi balse waxay soo jeediyeen dalab cusub golaha mid uga musharaxiinta waxay soo dhaweynayaan dadaalada dhaqangelinta heshiiskii doorashada 27-dii bishii May lagu gaaray magaalada Muqdisho ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri qoraalka golaha ayaa dalbaday in guddiga xaqiiqda raadinta uu si daahfuran oo madax bannaan u soo bandhigo habraaca iyo hannaanka loo maray kala shaandheyntii xubnaha gudiyada doorashada ee heer federaal iyo dowlad goboleed sidoo kale waxay golaha mid uga musharaxiinta mucaaradka qoraalka ku dalbadeen in magacaabista xubnaha cusub ee gudiyada doorashada ay noqdaan kuwa loo maray habraac iyo hannaan daahfuran oo ku salaysan heshiisyadii doorashada qaranka waxay arrintaas dalbashadeeda ku sababeeyeen si looga hortago in mar kale ay gudiyada doorashada ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ciidamada iyo xubno taageero u ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo ragga ka tirsan ciidamada NISA dhinaca kale wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka jubbaland mudane mursal khaliif oo ka qayb galay dood gaar ah ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada soomaaliya ee la sheegay in laga qayb geliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga etoobiya gaar ahaan gobolka tigray isagoo caddeeyey mowqifka jubbaland ee ku aadan arrintaasi mursal ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay in askar soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo tababaro qaranka soomaaliyeed la geeyey dagaal ka socday dal kale oo shisheeye sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiskani uu yahay mid caalami ah isla markaasina loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi la horgeeyo maxkamad caalami ah ayuu yidhi qof kasta oo mas-uul ka ahaa in askarta loo daabulo tigray waa in uu cadaaladda ku wajahaa maxkamad caalami ah maadaama uu yahay kiis caalami ah iyo dambi qaran mowqifka jubbaland ee ku aadan askarta soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku soo aadaya xilli warbixin ka soo baxday guddiga xuquuqul aadanaha ee qaramada midoobay lagu sheegay in askar soomaali ahay la geeyay gobolka Tigray kadib markii uu dagaal culus ka qarxay bishii November ee sanadkii la soo dhaafay ee 2020-ka dhanka kale ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ahay ama jawaab ahay oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee soomaaliya oo ku aadan arrimaha ciidamadaasi arrintani ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan waalidiinta soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea kuwaas oo marar badan dibadbaxyo cabasho ahay ka dhigay magaalada Muqdisho si ay war uga helaan wiilashoodii tababarka loogu qaaday hase ahaatee mannaxaha madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ilaa iminka ma caddaynin ilmahaasi halka ay jiraan hase ahaatee waalidiin ayaa maalin kasta ku bannaan baxo filla soomaaliya horteeda iyo warbaahinta dhinaca kale madaxweynaha puntland oo la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa qasriga cusub ee madaxtooyada garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hoggaaminayo ergega qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ambassador james swan kulanka ayaa looga hadlay arrimaha puntland iyo guud ahaan xaaladda soomaaliya beesha caalamka ayaa ugu mahad celisay madaxweyne dani doorkii ay puntland ka qaadatay in dalku doorasho u jihaysto waxayna wakiilada beesha caalamka bogaadiyeen dardargelinta doorashada iyadoo la tixgelinayo koontada haweenka soomaaliyeed sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay nidaamka dimuqraadiyadda puntland oo saddexdii degmo ee ugu horreysay isu diyaarinaysa doorashada gola deegaan oo qof iyo cod ahi horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka ayaxa iyo tallaalka caabuqa 19 ayay ka garab siinayaan maamulka puntland beesha caalamka gaar ahaan qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee maamulka puntland gaar ahaan madaxweyne dani ayaa soo bandhigay qasri madaxtooye oo aad u qurxan isla markaasina bulshada soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka